nabad dhegaystayaal dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeenii arooryadee subax wanaagsan barako iyo khayr ayaan dhammaantiin idiin rajaynaynaa subaxu ha idiin wanaagsanaado barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona xubinteenii xigasho buug oo aynu toddobaadkan soo xiganayno buugga uu qoray Dale Carney, kaas aynu ka soo xiganayno lix cashar oo aynu kala baxayno buuggiisa larkiisu yahay sidee aad saaxiibba u kasban kartaa dadkana u saameyn kartaa, iyo xubin kale oo iyaduna aynu ugu magac darnay milicsiga xikmadaha. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsan barnaamijka waxaa ku maqli doonta jacaylaan hadhayn baa heryada isaaro jinni haatufkiisan haasaawiyaayo haybshaa jacaylkiyo halka aad ku nooshahay. waa codkii toolmoonaa ee hobalkii weynaa xasan aadan samatar iyo heestii haradigeed. waa mid ka mid ah heesaha aad kaga bogan doontaan barnaamijkeena subax wanaagsan. mar kale dhegeystayaal subax wanaagsan. xubinta koowaad iyo barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa xubinteenii xigasho buug oo aynu toddobaadkan soo qaadanay buugga uu qoray qoraaga reer Maraykan Dale Carney, waana buuggiisa uu larkiisu yahay sidee u kasban kartaa saaxiibo, saameynna ugu yeelan kartaa dadka. lix qodob ayaynu ka soo qaadanay, lix cashar oo aynu ka soo xiganayno buugga uu qoray Dale Carney oo larkiisu yahay sidee aad saaxiibba ku kasban kartaa dadkana aad u saameyn kartaa. qodobka koowaad aynu dhegeystayaal aynu ka soo garoocanayno buugga qoraa Dale waxa uu odhanayaa ha murmin. haddii aad qofka qaab muran u muuqan karaa hadalku idinka noqdo ka hadh. marar badan waxaa ka roon inaad muranka ku guulaysato inaad qofka qalbigiisa ku guulaysato. qodobka labaad, lixda qodob ee aynu ka soo xiganayno buuggan, waxa uu qoraaga buuggu ku odhanayaa qofka kale aragtidiisa ku ixtiraam, inaad dadka aragtidooda ku tixgeliso xitaa idinka oo laba daraf oo kala fog jooga waxay tilmaamaysaa fikir ahaan inaad qaangaar tahay, islamarkaana inaan ogaalkaagu ku dabranayn gurgur qaanso si aad daaqsin geel wax ka arkayso. waana halka uu faylasuufkii Greek ahaa Aristotle uu ka odhan jiray waxay calaamad u tahay maskax aqoon leh in la awoodo soo dhaweynta aragti aan la aqbalin. qodobka saddexaad, haddii aad khaldan tahay qiro. markay ku caddaato inaad fal khaldan ama hadal guracan ku dhacday, si fudud oo ka madhan dhaqanka mas-uuliyad ka cararka ah u qiro, isla markaana
الصح وهي عتخلطي وهل كي أبو أنجاري سوونا متكم بدا ما سوين كيس ونوجو شيء كجري دقن كجبني مدا قف كجبت أهنا لغوية قان إن هي تحي هدي وخلط قالوا إنه كجرابه كيف كنا بشر بعضته هداد كجرا وذا خلط قبي عدد هذا تحي أمه قف صاحبه هدي عاد قف تلصين يسوع أما كره الله يسوع وإحنا لشيء سامين يا أمه صاحب نيتسن وناقون للدنيا قف كم مرك عاد وحش يسوع مرك هراء وقبله دور أستامه أول ما شرته أو لي هاي شخصية عن كدي بنسيد جن أو ترى له وقش وحن فينين إيه عدون يسوع إن عاد كوان يسوع وقولنا هدي عاد مال قلاه وحش تودت ككلنا وذا مغليان ما عاد وانين إيه واطف day xadaysay braga buugu waxa uu ina leeyahay dadka kale waa inay agtaada isku halayn karaan farxad iyo nayaayir hadii aad ku qaabisho dadka ay nolosha idin kulminayso waxaad u furtay albaab weyn oo ay kula soo dhiiran karaan inay sheekooyinkooda iyo marxaladaha kala gaduwan ee gadgadoonka waayuhu leeyahay ee soo wajahaya inay kula wadaagaan sidoo kale qoraaga buugani noo sheegayo caqabad ku noqon kara inaynu saaxiib kasbano isla markaana saameyn ku yeelano dadka inagu waxa kamida in aad u muuqato qof had iyo jeer ay fikradiisa ama adoon aragiisa ama sida ay la tahay ay ugu muuqato mid biyo kaba dhibcaan ah ama ba isu qaba in runtu xiradiisa ku dhantahay taasina waa madhacdo oo qof walba waxba hoos uga bariiqda waana halkii abwaan hadraawi ka lahaa isasiinta taad iyo aniga iyo anaahuba runtu kuma idlaato ikhtiyaarka gaarka idinkuma ahaate asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka oo ogolow dadka kugu xeeran inay iyaguna wax kugu biirin karaan isla jeerkaas sidoo kalena ay fikradahoodu ka tayo iyo raandhis badnaan karto waa hagaag dhigistayaal heesta kowaad iyo barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa heesta ay codkeeda tolmoon inagu soo gaarsiin doonto hobladeena weyn Faadumo Cabdullaahi Kaahin Mandeeq waa heesta talow yaa ii garaaba Mandeeq waxayna leedahay garbadiiri weligeed nin daguugsan ma weydee ana jacayl gubay goostaanan waaye murtida iyo codka dareentaabad kale Mandeeq iyo heestaasi aan idin kala baxo guriya sameyo la matego mid bakoni deda rero gukuran kelugo Sida pahal
كوني سعاد كاني انت لبا ذكرت سيدا بحالك كده اما يوغا كورا كوني سعاد كاني degsiyaal xubinta labaad iyo barnaamijkeena aruuryaadee subax wanaagsan waxaan idiin qoraal uu qoray gabayaagii qoraagana ahaa ee reer Lubnaan Jubraan Khaliil Jubraan oo uu kaga hadlayo oo uu inagu leeyahay ha noolaan nolol barkeed bal dulida iyo ujeedka qormadan aynu ku daadagno ha la fadhiisan badh caashaqiinta ha la saaxiibin badh saaxiibka ha akhriyin bugaagta hiboolayda badh ha noolaan nolol barkeed hana dhiman dhimasho barkeed ha dooran xal barkii hana istaagin xaqiiqo barkeed ha riyoon riyo barkeed hana cuskan rajo barkeed haddii aad aamusayso aamus ilaa dhammaad haddii aad hadlaysana hadal ilaa dhammaad ha aamusin si aad u hadasho hana u hadlin si aad u aamusto haddii aad raalli tahay muuji raalli ahaanshahaaga ha iska dhigin badh raalli haddii aad wax diidan tahay muuji diidmadaada waayo badh diidmadu waa ogolaansho barhku waa nolol aanad noolaan waa weedh aanad odhan waa dhoola cadayn aad baajisay waa jacayl aanad gaadhin waa saaxiibtinimo aanad baran barku waa waxa kaa dhigaya inaad qariib ka noqoto dadkii kuugu dhowaa iyaguna ay agtaada qariib ka noqdaan barku waa inaad gaadho haddana aanad gaadhin waa inaad shaqayso haddana aanad shaqayn inaad joogto haddana aad maqnaato barku waa inaad garan weydo cidda aad tahay qofka aad jeceshahayna aanu ahayn
jeexaagii kale waa adiga oo jooga goob kale isla goor keliya. Antuugo biyo ahi oon kaama tirto, antoobo cunto ahina gaajo kaama biiso, jid barkii meel la kuma geeyo, fikrad barkeedna wax natiijo ah kuma siiso. Barku waa aminta caajiska, adigoo aan talax gab ahayn, waayo ma tihid qof barkii, waxa tahay qof dhammays ah. Waxaa lagu abuuray inaad noolaato nolol laguma abuurin inaad nolol barkeed noolaato. Qoraalkan oo uu qoray adiibkii amaba gabyaagii qoraaga weyna ahaa ee reer Lubnaan Jibraan Khaliil Jibraan ayaa wuxuu inugula hadlayay dhegeystayaal inaynu noolaan nolol barkeed oo wax walba aynu tamarteena iyo sida ugu wanaagsan u qabanno. Hagaag dhegeystayaal, xubinta u dambeysa iyo barnaamijkeena subax wanaagsan, waxaynu ku soo qaadanaynaa qormo kooban oo aynu ku milicsanayno xikmadaha ay ka tageen dadka adduunkeena saameynta ku yeeshay. Milicsiga xikmadda iyo subaxeenan arooriyaad ee Khamiiseed waxaynu ku soo qaadanaynaa dhegeystayaal afar xikmadood oo laga reebay qaar ka mid a dadkii cabaaqirada amaba garashada badnaa ee adduunkeena soo maray. Imaamkii weynaa Imaam Shaafici ahna imaamka aynu madhabtiisa Shaaficiga haysano oo ahaa gabyaa erey cudoon ayaa waxaa laga reebay xikmad odhanaysa, haddii qofi in uun murti leeyahay, warwarka ka haya gafkiisa ayaa ka mashquuliya arkidda khaladaadka dadka kale. Imaamku xikmaddan waxaynu ka fahmaynaa inuu nagala dardaarmayo in aynu ku mashquulo baadigoobka khaladaadka dadka kale. Xikmadda labaad ee aynu soo xiganaynaana waxaynu ka soo xiganaynaa wadaadkii caalimka ahaa ee Jalaaluddin Rumi oo waa laga hayo inuu yidhi, shalay waxaan ahaa xariif, sidaa darteed waxaan doonayay in aan dunida bedelo, maanta waxaan ahay caaqil, sidaa darteed waxaan doonayaa inaan naftayda bedelo. Xikmadda saddexaad aynu soo xiganaynana waxaynu ka soo qaadanaynaa qoraaga caanka ee reer Brazil Paulo, waxaa laga hayaa inuu mar yidhi, waqtigaaga ha ku lumin sharaxaad dheeri ah, dadku waxay dhegaystaan, waxay rabaan inay maqlaan. Xikmadda u dambeysa iyo qormadeena kooban ee milicsiga xikmadda waxaynu subaxa saaka dhegaystayaal soo qaadanaynaa hadal laga hayo inuu yidhi saxaabigii weynaa ebe ha ka raali noqday Cali bin Abi Taalib, waxa uu yidhi, dadka quruxda badani markaste ma aha kuwo wanaagsan, balse kuwo wanaagsani waa kuwo markaste qurux badan. Tahay dhammaadkii barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay, hadahaas oo kalena waxaad naga fishaanba waa heestii aanu idinku macasalaameynaynay. Waa heesta Haradigeed, codkiisii tolmoonaana waxaa idinku soo gaarsiinaya Xasan Aadan Samatar Xasan Baashi. Waan filayaa in badan idinka mid inaad ka wada heli doontaan heestaasi. Khayr iyo barako iyo wanaag ayaan dhegeystayaal idin rajaynaynaa, si kastoo aad noo dhegeysanaysaan iyo meel kastoo codkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkii intaasaan ku soo gabagabaynayaa waa tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekha. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, nabaday. لها دو يدو وكوا إسايستو عن كلا هرينو هميقيو فرحنا مدبوها الكيسي حولها دو يدو وكوا إسايستو عن كلا هرينو هميقيو فرحنا
habeen dhalad midkiiyo kii nasiib ku haray way sareer sodaan oo kala harina maayaan aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan halis bay ku sugantii habeen dhalad midkiiyo kii nasiib ku haray way sareer sodaan oo kala harina maayaan aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan aniguna haweeyahay naftaydii habeenadan halis bay ku sugantii halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda halka geelu daaqiyo beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda beesha haradigeediyo hawdiiga muuqda jacayl kiyo halka aad ku nooshahay haybsha jacayl kiyo halka aad ku nooshahay